halkan isugu soo baxay ummad muslimiina oo soomaali ah oo jecel xabiibka oo muxibiin ah oo caashiqiin ah oo nebi maxamed jecel oo u dabaaldegaya dhalashadii nebi maxamed dhashay. maantana waa maalintii 12-aadkii uu xabiibkeennii khayru khalqillaahi ku dhashay weeyaan. waxaanan rabnaa inaan ma arkaysaa weynayno oo tacdiimino xafladda dhalashada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. waxaan ku helaynaa khayr, waxaan ku helaynaa nasr, waxaan ku helaynaa ammaan, waxaan ku helaynaa midnimo, waxaan ku helaynaa cadaalad xabiibkeennii dhalashadiisii. waxaanan ku daraynaa dastuurka sharciga ah ee qaranka in lagu daro maalinta ugu weyn ciidda dalka Soomaaliya inay tahay maalintii nebi maxamed dhashay, ciidda mawliidka nebiga maalintii nebi maxamed dhashay. ciidaha kaleoo dhan waxaa ka weyn ciidda nebi maxamed baa ka weyn calayhi salaatu wasalaam. wasalaamu calaykum.